aynu ku bilownay maanta waxaan ogsoonay in la furay oo xayiraadii dowladda federaalku ay ka qaaday garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow duulimaadyadii diyaaradahana ay bilaaban doonaan oo xayiraadii laga qaaday shacabka Soomaaliyeed waxba aan galabsan iskaba dhibaataysan duruufaysan ee haddanana arrimo siyaasadeed shakhsiyaad dana gaara ay leeyihiin lagu waxyeeleeyay ee lagu dhibaateeyay anigu ilaa iyo waagi xayiraada la saarayba ka daayo baan lahaa Axmed Madoobe ninkii la dagaalamaya oo iska celinaya oo kursigan umada waxba oo ma haye aruntiisu ku korsaday dhaafin kara garab iyo gaashaan baan ugu ahay laakiin talaabo khaldan oo shacabka lagu waxyeeleynayo inay lagu fashilmina aan arko oo fashil iyo ceeb ka dambayso marna ogolaan mahayo dadkaydana in la waxyeeleeyo oo waxyeelo loo geysto ma aqbalayi mana ogolaanayo horeyna waan u diiday dad badanna waan ka diiday arrinta oo weliba siyaabo kala duwan igu soo xidhiidhay arrinta waan ka dignay marar badan baan ka dignay muuqaalo badan baan ka samaynay haddii maanta marka xayiraadii la qaaday oo shacabkii loo furay in waxa weeye danihii iyaga ahaa ee shalayto ummadda lagu dhibaateeyey ee sababka u noqday in hooyooyin ay waxa weeye umul raacaan aabbayow tacbaan ahay oo xanuunsanaay oo xanuun degdeg oo kusoo booday ay dhintaan oo xanuunka ay u dhintaan oo caafimaad loo qaadi waayo sababay in maanta haddanana dib loogu celiyo ama shuqullo kaleeto oo laga leeyahay loo furo hawadii isla markaana laga bilaabo waa ayaan daro inteeda leeg furitaanka maanta la furay dowladdu arrin bay uga gol leedahay baa la yidhi sida siyaasiyiin badan iyo dad badan oo bahwadaag waxa weeye xog isweydaarsi aan leenahay ay noo caddeeyeen waxay sheegeen in ay tahay ujeeddadeeda waa mas-uuliyiin xilal haya rag waaweyn ah filla Soomaaliya la socda waxay noo xaqiijiyeen in dowladdu ay uga gol leedahay in maamul kale oo Jubbaland lagu dhiso gado oo dibad wareeg ah waxa wararku sheegayaan in mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka ay ka soo degi doonaan degmada Doolow saraakiil ciidan ay halka ka soo degi doonaan la doonayo in la dhiso maamul Jubbaland ah oo Axmed Madoobe aan ahayn oo dowladdu ay iyadu wadato oo dibad wareega in la dhiso ayay dowladdu qorsheynaysaa baa la yidhi sidaan wada ogsoonayba madashii wada tashiga qaran xilligii Axmed Madoobe uu ka qayb galayay madashoodii ugu dambeysay midii uu ka kacay fadhiga mooyeen midii ka horeysay waxa lagu heshiiyay in maamul goboleedyada doorashadooda hal mar ay dhacdo waxaan ka ahayn Puntland maamul goboleedyada markaa fadhiyay waxaa ka mid ahaa Jubbaland oo Axmed Madoobe Koonfur Galbeed oo lafta gareena Hirshabelle oo Cali Guudlaawa Galmudug oo Axmed Kaariyo Qoorqoora raggaas fadhiya waxay ku wada heshiiyeen in doorashada hal mar ay dhacdo oo waxa weeye la qabto oo doorashada maamul goboleedyada hal mar la qabtaa lagu heshiiyey iyadoo markay heshiiskii uu taagan yahay madashii dambe uu odaygu ka boodo ma yiri marka sidaa awgeed maamul goboleedyadan hadda doorashadooda la qabanayo ee Koonfur Galbeed ay kooga ka tahay ee Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la doonayaa in la yiraahdo Jubbaland oo afar ahayd waa ka doorashadoodii oo ninkan ayaa noogu soo baxay oo dowladdu waxayba u furtay baa leeyahay hawadan iyo diyaaradahan u furtay inay shacabkan cadaadiska cubursanna ay xariga cadaadiska ka qaado oo tira diyaaradihii waa inay furnay waxoodana ay ku dhaxmarsadaan oo maamul raggii soo dhisi lahaa iyo gudiyadii oo fartaag waliba uu koob ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka inay Doolow ka soo degaan oo yimaadaan halkaana lagu karkariyo maamul Jubbaland oo Axmed Madoobe ka soo horjeedo micnaha Jubbaland dowladda federaalka ay aqoonsatay Axmed Madoobe naftigiisu de sharci kuma joogo waa nin iska jooge si kastaba furitaankan dowladdu arrintaabay uga gol leedahay inay maamul dibad wareeg ah oo Jubbaland maamulkan u dhisnay ay tiraado oo miisaska ay soo fadhiisato inay dhisaan bay doonayaan oo Xasan iyo nimankii la fadhiyay ee daaroodka ahaa ee Jubbaland ka soo jeeday arrintaas bay horta wataan laba nin baa la hadal hayaa midu waa fartaag oo hadda waa mas'uul oo xil buu hayaa midna sheegi mahaye waa nin hadda aan xil haynin labadan nin baa horta la wataa oo la doonayaa
in midkood laga dhigo madaxweynaha jubbaland ee rasmiga ah ee dowladdu aqoonsan tahay wakiilada beesha caalamkana la yidhaahdo aqoonsada axmed madoobe waa nin jabhado halkaas ku jira oo kismaayo iska haystaa waxba kama jiro doorashona kuma joogo hebella kuma joogo oo hadhowna ugu dambeyn la yidhaahdo haa jubbaland laba maamul bay leedahay labada maamul baa la wada hadashiin dowladda federaalka la dhedhexaadin sidan aan la yeeli oo waxa weeye ama hadhow laysla turo le labada maamulba waxba kama jiro ka dowladda federaalka ay keensatay iyo axmed madoobe uu isku caanashubayba midna waxba kama jiro intii la yidhaahdo in markaasi la yidhahdo haye maxaa xala haye doorashaha la qabto xor iyo xalaala wakiilada beesha caalamka ay dhedhexaadinayaan taasay doonaysaa marka xasan uu doonaya inuu ku gorgortamo haddaba arrintaas suurtagal ma noqonaysaa maya suurtagal ma noqonayso laba arrimoodba suurtagal uma noqonayso midu waa mide horta maamul halkaa lagu dhisi karaaye ma jiro axmed madoobe ciidan ayuu ku diyaarsaday degmooyinka dowladda hadda la tuhunsan yahay inay wax ku dhisi karto oo waa kuwe waa degmada doolow beled xaawo baardheere garbahaarey intaasba waa suurtagal baardheer walow dee ay jubbaland haysato laakiin macnaha axmed madoobe uu haysto laakiin waa ciidan yar oo dhagaha intii lagu dhuftaaba laga faramaroojin karaa si kastaba laakiin meeshii la doonaba ha lagu dhiso gobolka gadaa lagu dhisayaabaa la leeyahay intaba axmed madoobe ciidan baa u jooga laba ciidan maxay kala qaadayaan oo soomaaliya midna axmed madoobe taabacsan midna xasan taabacsan way isku dhimanayaan way isku baaba-ayaan maati baa lagu laynayaa shacab baa lagu kor dagaalamayaa caqabadihii hadda haystay gado mid ka weyn baa la gelayaa arrintaana marka arrin suurtagala noqon mayso suurtagal maaha dowladda waxaan leenahay ragga mandate-ka haystay xasan uu kowa ka yahay war ka daaya war ka daaya xal noqon mayse ka daaya war fashil iyo ceeb baa laga qaadi oo ilaahay ugu ogyahay war raaskaamboni tii ka dhacday ka daran baa dhici doonta waan hubaaye ka daaya tii horeyna weli iska dhaqin oo ceebteedii weli ila haysataaye mid kale ha ku darine ka daayaan leenahay qorshahaasaa socda dowladda federaalku ay wadataa ay doonayaan inay sameeyaan doorasho maamul jubbaland la qabto oo dibad wareeg ah gada xasaarado amni daro la abuuro shacabka la iska horgeeyo taageerayaasha la iska horgeeyo ciidamo waxa weeye gada kasoo wada jakigta iska geliyaan wiilashaa soomaaliyeed ee duruufaha adag ku shaqaynaya in iyaga la iska horgeeyo oo dhiigooda la daadiyo ayaa la diyaarinayaa oo la doonayaa arrintaana arrin soconaysa maaha fartaag iyo xamse ayaa wata oo doonaya inay qorshahaasi ay qorsho weyn ka dhigaan oo waxa weeye wuu noo soconayaabaa la leeyahay waa shacaysan khubro dhigin guul daradeedana la garanayo natiijadeedana haddaaba halkan laga ogyahay furitaanka garoomada la furayna taasaa looga gol leeyahay arrintaa marka socon maysay ka daayaan leenahay fashil iyo ceeb baana ka dambayn doonta waktigeeda ayaana soo qaadan doonaa oo arki doonaa hadduu alla idmo